هل كلمات او افكار كسو بحدي ايا نولوشيدا دان بابيسي وحي سي كفتن اهانا او دهدي ايدو لايف كوجرتو مؤنو والو عنا معناها دادكي مقالاي نقدين مسلمين مدي ميا لغتي وحيالها ايجي يابي ايبي كاميتا دادكو مقالا مسوا مسلم سوا مالدو قاركوت سببتو اقبادي عانا يويلكي عانا بسم الله سلام الله عليكم ورحمة وبركاته اصحابتا اشرفتا لي قيمي بدن غايها بدن ومركلي موقال عصو برتنا دي قد احاني سانا ولا كامي لي برو ادي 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 مهتين تكسو لوالا ميل لذين كتش علي هاي هاي ورالاها قلبي سي شير قريبا برهامج اصحابتا لو داقا چنل كا سبسكرايب نو سارا سلق النبي صلى الله عليه وسلم هاي المامنلا وصلا هدي دي انت زود كده هو هاي دور موضوع وكل دوم بين سوق عدن دونا عجائب هذا أونلاين أضاي جدي أو جبرير سأوسي تبع سواق بتاع غير هذا عن وراء عقدي ما يندت الله دت كيا بدنا يا يا أمن كاك بدنا سبب تأو كفر يبو كله يا هنين كاني فتوش أضاي جدي حفص كوين ما عنده وعلى وعلى وروال ريال وكل مركز سو تكتان بلايا كسي جارسيس او مقالنا يساي قمانتا رواء وقرد بو كغير الرقادي كداي او بل انتا اسقور سنة يسان سوغا سوغي ميان عقدي ميان سوامالي لابد رواد ومد دلولان خلاص وحالا قايا با يدو بوذي جرير بالله كلا بحي إلا إلا هذا قور كي واسع وواي هدو خلاص اللو كلا يا إلا هو هذا وين إلا هو دادك سوامالي هيد او آنكا حقا فهنسي وحان كلاتان أراني يمجر بل ماشي وحير إلا داوضا horta heestaas hadafkii laga lahaa iyo dantii laga lahaa waa la bedelay qeylan la waareey waa la bedelay shaamo bay ku soo baxday heestaasi qeyl dambe ma harin iyo diinto lagu qaraabtaay bay ahay ma galanaysa hadaf iyo dambe ilaahay laakiin waa laga leesh waxa la soo qaatay gabar iyo wiil kasta oo kala tagay mid walba ma fahmaysa haatan hodan online odaygeedii baa la soo qaatay waa arkaysan gabar yar gabad ayar anigu markaan saa u fiirshay wajigiisa sida taaba bimaana maanta gabadha qofkii aqli leh oo u fiirsada bal ila eego wajigiisa iyo wajigeeda soo eega labada waji waa isdhaleen ama waa walaalo hadii ugu fogaadaan waa walaalo hadii kalena waa ilmihiisa saan u malaynayo saan isleeyahay Soomaaliga tiray nin iyo naagti meel isaga laakiin waa goor ma markii isku dhaxlaystaan deemaana bimaaraha markii ay xoogaa haajadoodu raagto muddo 20 sano gaar ma fahmaysaa meel uun bay isaga ekaadaan ama dhaqan hay isaga ekaadaan ama dabeecad hay isaga ekaadaan ama muuqaal hay isaga ekaadaan nin iyo naagti kolbo waa kuwi uun meel isaga ekaada okay ninkani wuxuu soo dhaweynaya marka gabadh ayar uu ku dhagan yahay gabadh ayar أنا حتى ما أران كره هدان أفير صدي وما ما أران كره وولاشي حتى إن ولاشي آد أي سوي أجيهين وعلى كرتا أور هاي قصوا وضل بحين دبر أب قصوا وضل جوئن بين الصلب والترائب أي كل يمادين معقول معقول وعلى كرتا لكن دتك قيل دعوة وراي ذا صار صارية إن وضد أن runtii aan ka fiirsanaysan u maleeynaayo dadka qaar koodna ee waaba iyagu ogba haday doonaan qalalaan waa waray soo saaraan laakiin waxaan dhiiraa heestaas meel bay lahaydee heesta meesheedii hallo day waxaan ku gabagabeynayaa barnaamijkaas ninkaasi gabadha isaga dhalay 199 wajigiisii bay nisaytaa waana aragtaan waa markhaanti ma doonto hadii ay gabadhaasi ugu fogaato isaga dhalay ee waa walaashiis baan ka wadaa hadii kalena aanu saan u badinayo waa gabadhiisi isaga dhalay halkan waxaynu ku xajinaynaa qolyahan hal kelimad oo afkeeda ka soo baxday ayaa nolosheeda dhan baabisay waxay si kaftan ahaana u dhaqday ayadoo life ku jirto ma cuno waa loo cunaa ka sheekee ee ninkiiga aniga ee ma cuno ee waa lii cunaa dadka daan asxaabtiid in way cunaa balse ugu dambeyn waxaa la wada tiriyey wiilka ay wada joogeen inuu gabadhan bataatanba iska furo waxaa laga yaabaa inay ninkan dhalinyarada ah hadalka uu ka hadlayo ma cune
ee waa loo cunaa way tiri gabadhu haddana muqaalkeedii wuxuu soo dhigay isagii oo banaanka hawada ka saaray iyadiina keedii way ka gurtay horebaynu aragnay laakiin hadalkaas inay gabadha iyo wiilkaas ku kala tageen runtii hadal qof marwa ah tiraahdo muu ahayn hadalkaas gabadhaas commenti ku dhiiglayaal baa inta halkaa ka galeen maskaxda fariistay maskaxda degay qaab way wareertay teeda kale waxay ahayd qof layfka degan oo layfka aada u soo gasha hadda waxaan u malaynayaa dhowrkan maalmoodoo xaaladaanu jirto layfa ma soo gasho laakiin qof layfka soo gasha oo ku waalan bay ahayd commenti ku dhiiglayaashuna halkaa markay ku helaan say tahay bay u jarjarayeen jarjarkii wuxuu kalifay inay tiraahdo sida wiilkaniba sheegayo ma cuno waa loo cunaa ninkayga waa la ii cunaa nin kastaa weliba saas suu doona iga yeela oo maaragtay asxaabtayda iyadoo xanaaqsan qof walba waa u jeeday hadalka caraa ka keentay laakiin hadal ay ku kala tegi karaan mayahay ha sababtoo qofku waalid buu leeyahay walaal buu leeyahay ehel buu leeyahay ninka markaan ka hadlo qaraa buu leeyahay ehel buu leeyahay asxaab buu leeyahay war naagta waxaa ku hadlaysa maanta berri waxaa laga yaabaa wax ka weyn inay ku hadasho in la yidhaahdo oo wiilkii hareeraha laga cuno oo inta hadalku ka bato uu isyidhaahdo inuu ilaawoba war qoftan xanaaq baan waxaan ka keenay inuu ilaawo oo dhac uu furo waa wax dhici kara laakiin ninkan laftigiisa hadda hadlaya wiilkan hadlaya caddaynuma hayo inay kala tageen caddaynuma hayo keliya in ay muuqaaladii brifed gelisay isaguna uu brifed geliya ma calaa kuwii arooskooda ahaa oo maanta wax ku jira uusan jirin iyaduna waa loo jeedaa waa loo jeedaayo waana wax ma garanaysaa caqliga insaanku waa wax uu suuraysan karo marka la arko inay kala dhaqaajiyeen oo dad rajo isugu hartay inaysan ahayn ayaa muuqanaysa markii halkaa laga eego waaye shalay waxaan ka hadalnay muuqaal xabsi kuwiin si kaftan ah ay u lahayd qofta la yidhaahdo fartun balbalaarka xabsi kuwiin iyo ozil waa isku yaaceen nairobiba u aaday hadalladan lahaa waxaa ka mid ahaa walaalyaalow kala jooga ilaa intaa isguursanaysaan kala jooga unta idinkoo isaga jira yaan la arkin idinkoo ishaystaysta yaan la arkin idinkoo isku soo dhawaada yaan la arkin sababtoo ah waxaa la bartay dadka caanka ah haddiiba ay saaxiib macnaha sheeko wadaag ay noqdaan bimacnaa hadday sheekada ku heshiiyaanba waa isqabaan camal waaba isqabaan macnaha dadkii magaalay noqdeen muslimnimadii miyaa laga tegey waxyaabaha iga yaabiyey bay ka mid tahay dadku magaalaa mise waa muslim soomaalidu qaarkood sababtoo ah gabadhii caana iyo wiilkii caana waxaan u malaynayaa dad banaankaa kala joogi jiray waa jiraan laakiin waxaa la odhan karaa waa mid iyo labo laakiin dadka kale oo caanka ah markay xaajaduba hal mar usoo dhadhawaataba dhab waaba isku dhex jiraanba bal hadda muuqaalkan yar oo labadooda abaan idin tusayaa billaa calaykum ma nin iyo naagtiisba mise waa laba qof oo sheeko wadaaga halkaa dhakada ah wuxuu kusoo qortay magaceeda haa buu ka bilowdaa haadii buu soo qaatay ma garanaysaa finally waa isu yimaadeen bal qaabka uu ugu jiifo ma naagtiisiba waxaa qaldamay ilaah baan idinku dhaashay muslim baynu nahay dad ilaahay garanaya oo diin lagu wada dhalay baynu nahay gabadhaan meher baa lagu dhalay iyo wiilkaanba noocan ay isugu jiifaan aad arkaysaan ma islaalnima dad baa waxay u arkaan marka waxaa laga hadlayo in ay tahay maxaa u faafinaysaa waa in la suuliyo munkarka waxani waa dhulinimo waxaad arkaysaa beijkooda markay soo geliyaan boqolaal kun baa loof saaraysa bimacnaa ku qanacsan oo ku faraxsan oo dhibba u arkin dadka waxani xaaraan inay tahay in la tuso sooma kama soo wareegin 24 saac markii hadalka aan lahaa sababtoo ah waxaan garanayay nin kasta iyo gabar kasta oo asxaab ah asxaab noqda saaxiib noqda isku dhadhawaada oo la yidhaahdo mustaqbal bay xataa iska rabaan oo social media caanka ah inay saa isu carabiyaan oo dhuunta iska galaan
سيدن هذا يسوجي فانا أركيسان عادي ما عادي ما إلى هيدتك هسوا هنونيو مروا البوحن إلى هذا ورعلمدو حكا هذا وركي قال لما مقلو وحان إلى هذا برنامج كان هدان علمدو كهالين وعلمدو ردين عذر كيسا شيخ شيخ مساجد كهالله يو شيخ من الوحاس وقال دي علمدو ردين او مقرانيسا وانين هدا انتا صحرا هايستا ودينت إسلام كفافيني مدكالاتا كالاتنا هل كاس لبدا مساجد وعيسو تياقا تياق بالليل هذا هل كاسو كاس مكا تياقيا كان هل كاسو كتياقيا دغ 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 وعيسو هذا وعيسو الله اللي مدبا مدبو الله اللي مدبا مدبو كرباشيا كرباش عادي ميك بيسو قاتان ولا دادا قاركود ميك بيسو قاتان مركا ان محا اديدي تن محا اديدي عروتا يرركا او لغايا بو عانكا اما با رجع عنك هي قبلها عنك أو سوشيال ميديا عنك كأ مركي وحن كوك عيان وحلاقي يا با هنا يبقلال كن دا ودان هالمر طبعا شربان شجع وإذا تقدم مساجد الصوغ قالوا لما بقول صدق بقول بابا لقي يا با مساجد كوبان تاني فريان هو وهذه هي كتجان بحاول جديد إني سوشيال ميديا أنت صوغ قالوا ولي بدت كان فافينا يا حمانتا أو نوع عن سماينية إلا عروت يريرك أو مانتا براه بشدة داوتها وحي قادنيا وحي عادية بروبي سمينيا سمينا لك ودبا سايسو حقية قبل ناسها سايسو مرمرينيا وحي دين كهلا بيوايا علماء المساجد بيقران مركاسي مساجدك وحي شيغان إن الحمد لله نحمده ونستعينه وإن تلسو فرسان بيدتك هرفا يقليع شيغان ومدا كالحيل كما صار رميا قران واي سببت أي دتك أسو قادن وايان تلذك لو الله وحنوغ هاي مقالدس وايد احلاسه هل مر با وحا سو ودا بحشينا علي يا منال سي كي يا غبر كلاته او سلمى الاورنجري هل مر بي اهاين مخو اها بقرد استيلك يو هيكل هل مر بي ودا اهاين مخو اها او اسل سفرايه سفر اسل جلجلايه وان اسبين نيك اللي يراهدو مخو اها ان اسو قبا درس لا عبدي يو سميحه خليل مركاس ان كهدلير وريا الهي قان هاتن وابتي او بي دكتي إذا كما هالين دتكين الله ما تصين وحني ووح شيء دتك دقنك دقنك إسلام لماذا يا دقنك إني سومالي اللي بدأ وحيني لكن ما أركان ما أركان قبل أن يا قبل أن كلاته الله بدو بق تاني لو وحي السماء يسوي وح دينت إسلام كذا بحسن فتوش أو قرد أو جفء حنقرن كرنا جوري إسلامي اللي هو ما فرحوا لكن وحيابها فرين ككانا بيسبب أطاي gabar inay inta la soo fariisato social media tiraado ninkaay ninkaas ay fuula inuu ninku inta saa u fiiriiraadana naga tag saddexdaadi waa taas oo u kaxnaaqo walaw ay ahaayeen iyagu shimbir bashimirkiisu la duulaa oo dad isku nooc aday ay ahaayeen hadana waxaan waa wax magaranaysaa u baahan in culimadu ka hadasho mar badan maan ka hadlaa inta waxaan meesha u joognaa inaan ka hadlo kaliya ma aha inaanu qaraaxo iyo dadka ka farxin iyo ka hadlayno ama ma garanaysaa kali inaan shilimaad fiirinayno ma aha hadafkaygu laakiin waa inaan dadka xumaanta ka celinno oo man raa aminkum munkaran falyughayyir biyadi waman lam yastati fabilisani waman lam yastati ha fabiqalbi wa dhalika al'afu al-iman hadiska saasu aanu maleenaya macnaha inaan arabka arabka wabilisani arabka ku suulino war waxani waa waxun xaq baan u leenahay inaan sheegno tan oo kale waa fisqi gabadha wiilku maanta soo duulay aw bal waa soo bandhigeen in ay isku saxsaxanayaan oo isku jiifaan sidii nin iyo naag inta kala dhaceen macnaha damacsan waa soo dhigeen guurkooda may soo bandhigaan may markii hore guurka soo bandhigaan kadibna ayba laba yimaadaanba luqateen bay ahan lahayd laakiin tan oo kale wax loo dul qaadan kara maaha ragga social media joogana idinkana waxa idinku waaninaya wadan islaamabaatiina dhaqankiina gabadhaada yarta ah وتدوب جيركا سديد جيركا باوحن وحي او اركيسا وح عادي اه هدونا ادون وحبك قبن كرين بي سا سمين دون تاي حدا كسي هذا سي اي دفاع او نقطة المهاس او دم سوماليا انتا سنكسو قبل قبيني يوحي انك قلتك يا سلام الله عليكم ورحمته وبركاته نبت قليني نبت دينا ينو لكم انتا دور سنية ويرسن